guddiga doorashooyinka dad badan ee heer dowlad goboleed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa tababar looga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal oo tababarkan furay, ayaa sheegay in uu yahay mid guddiga ay ku baranayaan howlaha doorasho ee xilligan loo xilsaaray. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnahan tababarka loo furay inay ka fogaadaan cadaalad darrada, loona baahan yahay inay noqdaan kuwa la ammaana howlaha ay bulshada u hayaan. Idinku waxaa tihiin heer federaal, heer maamul goboleed ayaan ka wada. Heer federaal markaan ka wado waa heer maamul goboleed. Dadka shaqada ugu badani ay ku dhacayso waa idinka. Waxyaabihii horay u dhacay, Cumar Dhegay saaxiibkay baa ila jooga, isaga tababar badan idinka siin doona. Laakiin waxyaabaha laydinka filanayo iyo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran ayaa qof waliba dareemaya. Dadka hawlfulinta noqon doonaa waa idinka. Waxyaabaha ugu badan ay dadku isweydiinayaan waa cadaaladdiinna, waa daacadnimadiinna, waa sida aad dadka ugu kala garqaybisaan, waa sida aad uga fogaataan laaluushka, eexda, khiyaamada, wax isdabamarinta iyo nin jeclaysiga. Runtiina sanadkan doorashada aan rabno inaynu waddanka u qabanno, qiyamka aan ka rabno waa inay noqoto doorasho hufan. Waa in layna yidhaahdo intaynu taariikhda galno waa doorashadii dadkii ka shaqaynayay ay ugu musuqa yaraayeen. Waxaan ka rabnaa inay noqoto doorashadii ugu yaraan dadka Soomaaliyeed la oran lahaa dib u heshiisiin bay u samaysay. Doorashadu sideedaba laba waji bay leedahay: inay colaad iyo nacayb abuurto iyo inay nabad abuurto. Inay labada abuurtana idinka ayaa fure u ah, waayo idinku waxaad joogtaan goobtii codbixinta, waxaad joogtaan goobtii diiwaangelinta, goobtii hawsha laga fulinayaad joogtaan. Marka idinka mar walba muhiim noo ah, dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah. Waxa marka aan doonayaa waxa weeye qalbigiina inaad gelisaan, horta Alla ka cabsi, inaad Ilaahay tala saarataan, inaad qofnimadiinna iyo Soomaalinimadiinna aamintaan, in dadka Soomaaliyeed ee aynu guddiga u noqonay, ee aynu dhexda u noqonay, aynan ku kala saarin inaynu kanna qabiil ugu rayno, kanna aynu lacag u inasiiyey ugu rayno, laakiin aynu ku kala saarno qof walba waxa uu mudan yahay ee xaqa ah, ee uu xaqa u leeyahay. Waxaa intaa ay sii dheer saddexdan maalmood, kolay berri waa Jimce oo waa fasax, waa maalin fasax bay inoo tahay. Maanta iyo labada maalmood ee Jimcaha ka dambeysa tababar adag baa geli doontaan oo qaybo badan oo hawlgallada iyo saa u shaqaynaysaan ku saabsanaan doona. In tababarka aad ka faa'iidaysataan, aad si wacan u dhuuxdaan bal waxa shuruuc ahaan laydinka rabo, waxa xeer ahaan laydinka rabo, waxa maalinta hawlgalku bilowdo aan idinku keeni karin inaad jahwareer idinku dhaco. Yacni qof walba inuu dhug u yeesho. Waan dareemayaa mas-uuliyadda aad qaadaysaan inay aad u sarreyso. Waan idin salaamayaa mar kale waqtiga oo kooban, tababarkuna waa idin furan yahay. Guddigan ayaa waxaa ka taagan khilaaf xoogan iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana guddigan aanan ku jirin kuwii galmudug ay u soo xilsaartay inay ka mid noqdaan guddigan. Hase yeeshee, waxaa la shaaciyey in madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari ee qoorqoor uu dalbaday in laga reebo. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.